safaaradan waa safaarad muhiim u ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan Kenyaba. Safaaraduhu budget ay leeyihiin. Waxaad ii sheegtay warkaagii hore in dhaqaalihii dadka baasaboorada laga qaada lagu daboolayay adeega safaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda miyaysa idinka warqabin inaad dhaqaalihiin isticmaashaan? Taas wasaaradda arrimaha dibadda waa diinaysa. Dhaqaale budget ku filan safaaraddan lagu rangareeyo ma laha. Matal hal example baan kaaga siinay. Safiirku ma inuu dariiqa seexdaa? hoy buu u baahan yahay, hoy karaamo leh weliba. Ilaa hadda aniga tarsan haddaan ahay, tarsan ahaan bis haddaan ahay. Safaaradda dunsan hal qol laba qol inta ka shamiitaysto oo ka hagaagsado wax ka yar laba kun inta ku hagaagsado musqushii samaysto waa seexan karaa. Laakiin tarsan ma ihi. Calan baan sitaa, calan ayaa ii suran. Waxaan mathalahayaa qaran Soomaaliyeed baan mathalahayaa. Waxaan mathalahayaa sharafkii ummadda Soomaaliyeed baan mathalahayaa. Waxaan mathalahayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan mathalahayaa. Marka waxaa meel karaamo leh. Ma ku jirtaa wey budget in guriga hoyga safiirka la bixiyo? Ma ku jirtaa wey? Kuma jirto. Kow, safaaradaad ku casumahaya. Adigu ma casumi kartid? Xageen ku casumi? Waxaan ku casumi meel laba qol ah oo apartment miyaan degaa laba qol ah. suuragal maaha. Marka aniga karaamada waddankan mathalahaya, meeshii karaamada ninkii ugu sareeya waddankan hadduusan homeless uu noqdo waa dhibaato weyn. Meeshii waxaa la rabaa in laga soo saaro suuragal hadday tahay halkan laga soo saaro. Safiir, hadda markaad fiiriso baasaboorka Soomaaliga iyo dowladaha East Africa la isku furay, markasta waa laga hadlaa dowladdan kuwii ka horreeya heshiisyadaas galeen. Adduunyada kaleeto, markii waddamada kale la dhaho, qofka markuu joogo on arrival ku qaadanaya baasaboorkii, xataa waa la bedelay kii Kenyaanka ahaa oo hore oo la qaadanayay East Africa caadi loo qaataa. Weli maxaa Soomaali haysta? Soomaali waxaa haysta. Waxaan weli la hubsan in Soomaaliya documentskeeda ay ka adag tahay inayna ka adkeyn. Hadda anigu safiiro badan baan la kulmay. Safiirada Yurub oo dhan hadalladeedu waxaa ku jirtay inay baasaboorkeena aqoonsadaan. Oo baasaboorkeena warqad waad arkaysay. Safaaradda Mareykanka timber waxay ku dhufanaysaa warqad. Kor warqadda waxaa uga dhigan qofkan warqaddan waxaan u siinay visa, ugu siinay baasaboorkii oo wato ma aqoonsanin baa ku qoran. Dowladda Mareykankana Soomaalidu waa aqoonsan dowladda Soomaaliyeed, waa contradiction. Guddoomiye gobol aad ahayd, madaxweynaha u tartantay, muddaad dagaalamayso mucaarad, codkiisa bannaanka yaalla ahayd, hankaagu ma safiir buu ahaa? Great, su'aal aad u fiican waay. Aniga hankayga markasta waxaa weeye waxa ugu fiican ee loogu adeegahayo bulshada Soomaaliyeed. Maxaa ugu fiican ee waagii aan tartamahayay ayaa nin i weydiiyey uu dhahay haddii waxaas lagaa dhigo fiiriya, hankayga hadduu safiir yahay madaxweyne Xasan Sheekh, hadda soo telefishin ma joogno, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii soo jeediyey safiir Washington inuu iga dhigo. Hankayga hadduu yahay maxaan u qaadan? Ya, maxaan u qaadan? Ma qaadan.